wax garadkan dhalinyaradan ka soo jeeda gobolka Gedo ee ku dhaqan magaalada Nairobi oo kulankan ay isugu yimaadeen cabashooyin ka muujiyay dhibaatooyin ay sheegeen inay ka jirto gobolkaasi Gedo ayagoona cabashada iyo baaq wada socda u diray dawladda federaalka ee Soomaaliya dawlad goboleedka Jubaland iyo waliba ciidamada AMSOM una soo jeediyeen si degdeg wax looga qabto cabashadooda maanta waxaan soo nimid dhibaatooyin ka jira gobolka Gedo dhibaatadaasan waxaan u bandhigaynaa adeecadaha iyo jaraa'idka iyo qaramada midoobay adduunka cid kasta oo Soomaalida dawladda ku meel gaarka dawladda federaalka ah yaan waxaan rabnaa inay dhibka ogaadaan nala ogaadaan dhibkaas waxa weeye xasuuq dil cagajuglayn waxaad ka warqabtaan inay adeecadahan hataa ka hadli karin oo gobolka hal adeecada ka hadli karin hal jaraa'id oo hadli karin horey baa looga hadlay barnaamijkan runtii waa markii labaad maanta waxa waaye sanad guuradii aan ugu talagalnay xilligii xasuuqa loo geystay dadka shacabka aan waxba galabsan aniga magacayga waxaa la yiraahdaa Xasan Nuur Culujoog waxaan ka mid ahaa aas-aasiyaashii Jubaland baan ka mid ahaa aniga horey u ahaa jiray mas-uul weyn oo qaranka Soomaaliyeed ka mid ah ninkii khaladka ku laayay sharciga la keeno wuxuu burburiyey sharciga dhaqanka iyo deegaanka sameystay oo ahaa ninkii nin dila in loo dilo hadda ma jirto nin dila waa lagu abaalmarinayaa laakiin madaxweynaha nagii baa tahay madaxweynaha gobolka tahay madaxweynihii ummadda tahay soomaali waxbay qaybsatay shanta beelood baa loo qaybiyey aniga adiga isku beel baan la raaciya adiga iyo dadkaan cabanayo isku qayb baa la insiiyey qaybtu xushmee oo tixgeli waan raalli baan ku nahay inaad adiga kursiga ku fadhido ilaa waqtigaaga laga gaarayo laakiin xilka gudo وصلى الله على سيدنا محمد عبد الرشيد بسيه هون كيبل تي في نيروبي.